wararka ayaa sheegaya in arintan ay timid kadib markii laisweydiiyey arrimo ku aadan musuq maasuqmrnn lagu eedeyna hadaba imrananlag haystadr mraan an dhowr jeer ayaa lagusoo eedeymo isdiidan mar guddiga doorashooyinka wadankaasi a qoortas la galeen laakiin maxkamada sare ayaa daaqad ka tuurtay kiiskaasi haatan waaa loo hystgubaaa weye in uu qaatay baa layihi ama uusan ka xisaabtamin hadiyado la siiyey intii uu ahaa raslwasaara aritaas arin brintradabiis u leedahay hadiyada madaxweynaha lasiiyo

وحكسي لها دور كيسك يا عادي قاعد سكاه معلن كاهيد أما شقالها هيد أما أباها لكن ما أنت الحل دولة وطن كقرن كصومالي هدية ذا هدية هدية العجع هدية اللي هدية قالة وأنا هتكتها كتها ما صوماليات بقى جسي هذه قلت صارحان حسن شق محمود حسن شق محمود وضي صوماليات أولي هذا الله حالسي <سؤال> بده حنيه جمهورية الصومالية واللي لهذا حسن الشيخ محمد صاصق روعة سيد رادل أنت لو جاهز دعمرها خان أنت مركز صوقه وصدق فانت وعلى لي هذه يدو أي بعيان شخصيات أنا الدولة ذو أو كم موصي ما دام الرئيس ماري باكستاني هاي أيو كطلع حما يستوي وركو صاص لا عكرا وده كسكتك جمارات كعربتها أيه ولي ووجهها يا روبب لا يابله أيو ده جسيرة عربتها الروبك الصعدة

oo hoos u dhigi doono ayaa layidhi hanaanka ay britain ama great britain ay kulahayd ayaa layihi ganacsiga waqooyiga ireland si kastaba ha noqotay arinta ayaa waxay noqotay dhibaatooyin aada u waaweyn oo keenay ayaa inu daaho hanaankii madaxweynaha dalka maraykanka joe bidanna isaguna wuxuu ka qeyb galay xafladda dabaldega ee bisha taarikhda dadka madowdae maraykanka maalinta loo yaqaano the black history month ooloola ee arican <imprisoned v> amrican ooloo sameyy in bildan laga hadlo taarihooda wabarahada laaga aia aa awarbaahinta ayaa ujeedku waaa taaai dheer ka bixiyay madaxweynha dalka marykanka joide o id o sga lagu yaqaan in aaa ugu dhawyaadaka madowgaa aya waa muhii ika dhaota ay ala ca saoo k halaaa lag abtayca aaaaa abaabka dhinaca bari ma oadiabarimw y

in laga dhigay marka horeysay bildhon in loo qoray dadka maraykanka ah ee madow in laga hadlo bildon lagu soo qaato sanad walba waxbarashadaa kala duwanee waddanka inay tahay muhiimad aada u weyn oo waxay tidi nafi siinaysaa dadkii dhibaatada loo geystay dawladaha west african community loo yaqano sidoo kale loo yaqaano wadamada

in ay adeecaan oo ay qiimeeyaan natiijada ku aobiiabaymay oo uu doorasho xalaal akaasi kaga tago koob iyo toban gobol oo goorsi hores lasii day natiadda sda gudiga independent national electoral commission ee ine loosoo gaabiyo ayaa waxaay sheegee inuu hogaaminayo xisbiga t national coalition centr kaaso a sheegeen garhaan ururka markadambna ag loo yaqaano the all progressiv part

ama axdiga tabarta la n h charter treaty e c t iyo sharciga kale loo yaqaano heshiiska caalamiga ah ee arimahaas la xidhiida in loogu qaado wadankaasi inay magdhow badan bixiyaan labada dawladood ayaa gorsi horsi kala nafay dagaal dhacay saddex dayarood ka hor waxaana ay u muuqda in arrintu marbar ka dambeyso sii xumaanayso

madaxweynaha dalkaasi oobrigi ugu dabeey lasoo baxay kanaan xoogan kadib markii shan heshiis oo difaacu la galay wadanka maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la taageero hanaanka sugitaanka amniga iyo madaxbanaanida biyood ee wadanka madaxweyne fernan marcus jnr waxauu amar ku bixiyey sida ugu raqsa badan in ciidamadu ay u sameeyaan dhaqdhaqaaq isagoo ka hadlayay magaalada xarunta ee manila ayuu wuxuu sheegay mjr in uu doonayo in ciidamadiisu ay sameeyaan diyaargaro